السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تأيبو حنان سود هذا مركلة أصحابي محاربة مانت إن المذابو قابكي درا أسوق اللاي إن مانت نقيب كلي ومارت لي شرحو مانت حاربة قيبت عرضة إن مانت لي شرحو مركة أصحابي سيدا يا جيم كلون سمية مركورو وحقش من ساعة قس شنباقولي وعره أما شميت نقش من الساعة أفر بقولي أما شدح يبر بقولي مركا كوش بتيت عرض يوش ميت ذا ويش الحق ليسا مركا قاب كاس على صميا جيمكا مركا أصحابي سائر كيسين هادو أكشبو يا شميت ذي أكشبو يا على حب أكشبي مركا كلي أذيك وحلن تاي هدي عرض يا بدن تاي وقياس نساء هدي شدح تاي لا بقش بيسا هدي تاي أفر عرض تاي لا بيبرقش بيسا مركا أصحابي شد أركيسين عرض إيشي ميتة دي أسكش بي مركا قاب كلوس مي وعرض نقصه وصدان مركا أصحاب سود هذا هدي سأركيسين عرض يوحد بحق النويا إيشي ميتة دي مركا أصحابي سيدان أيا نو سميا مركا دي سو ديارسن جا عرضي واقصويا بيجان كشوبي مركا أصحابي سيدان أيا نو سميا مركا هاد بيجان كشوبيا مركا بيجان كشوبي سيد وينا باقولي غاس عايشتماشا باقولي غاس أكشوبي سا هادي سيد باقولي غاس وحال ربا إن سيد حديث إنو كشو تال ربا ما فرتي سا مركا سيسكو قبصة تال ربا عرضي إيشو ميتدي لابو إسلاق كادان ay maart sidha galan hadii laaki arad ee badan tahay shimintada yarta hadhowti isma qabsanayso marka qaabkan ayaa loo qasaa arado marka asxaabey daawasho wacan sida uu sameynayo ila socda marka jimka lagu sheegayo waa isna ayaa loo sameeyaa marka qofka bilaanta waxaan rabaa inuu xisaabta macnaha arad buu ku shubaayo inuu maart xisaab ku socdo markuu biyo ku shubaayo sidoo kale shimintada carada inuu xisaab ku socdo marka haddii aagga arkisin uu qajaclaa meesha yaallo iyo barahaas aan rabo inaan ka sameeyo marka asxaabey ila socda asxaabta kor ii qaada waa wadankiin shabeelo jim waaye marka asxaab sharafta soo dhawaada asxaabta igu xiran waa maadsantihiin inta ii daawato inta laag ii saarto inta ii shargareyso inta gomati ka soo bixise waa maadsantihi asxaabey saabi ila socda marka qaabka saalo sameeyaa jiimka oo dhagax laga sameeyo marka hadda aradi waa soo dhameeyay waa diyaari hadda waxaan rabaa inaan tuso qaabka loogu shubaayo dhagaxa markaas ku shubaysid marka hore waa dhex dhigaysaa birta caaga arada ku shubaysaa ilaa caaga labada caag way isla eg yihiin ma kala weyno way cabbiran yihiin marka shimintada waxaa sameynaya waa ku shubaysaa marka ku shubtid way isla egaysaa labada macnaha oo caag ina xal rabo inaan kala weynaada la marabo horoota mid ina weynaada la marabo marka hadda qeyb baa sameeyey qeybta kale hadda rabo inaan sameeyo marka sidan ayaa loo sameeyaa asxaabta sharafta leh marka asxaabey saas u sameynaysaa waxaa ka samayn kartaa caaqa jeclaa ka samayn kartaa gashaca ka samayn kartaa caaqa daballaha saliida ka samayn kartaa wax kasta oo balastiga ama wax kasta ka samayn kartaa marka asxaabey ila socda asxaabey sidan ayaa loo sameeyaa marka qaabka loo sameeyo waa qaabkan waaye jimka marka asxaab sharafta leh asxaabey sidan u sameeyo sidan ayaa loo habeeyaa jimka loo habeeyaa marka asxaabey soo dhawaada asxaabey dhiirigeliya kor ii qaada waa walaalkii shabeelo jim waaye marka asxaabey adiga kor ii qaadi kartiin adiga dhiirigelin ii sameyn kartiin marka asxaabey dhiirigeliya waa walaalkii marka asxaab sharafta leh waxaa rabaa haddaba arkaysay jimkii waa sameeyey aan diyaariyey aan maaragtay ku shubay shimintada ku shubay ayaa arkaysiin marka asxaabey insha allah waxaa rabaa video la kale inaan soo gelisho insha allah oo qaab kale u sameynayo hadda waxaa rabaa insha allah anoo maaragtay cabirayo maaragtay olin tusaayo insha allah qaabka intaa jaray sidoo kale ayaa rabaa marka asxaabey commentiga haga ilaawina iyo laaga iyo subscribe-ka haga iloobina asxaabta lagu soo biri doonto inta la joogto kulli waa mahadsantihiin asxaabey
kor in ay u qaadin isku daya waa walaalkin. Marka adiga maanta wax nagu ahay, adiga kor ii qaadi kartiin. Marka sidaan ayaa loo habeeyaa jiimka dhagaxa. Marka waa mahadsantihiin soo dhawaada asxaabay. Marka asxaabay intaanan ku ekeysanaynaa fiidiyogeena maanta. Marka waa mahadsantihiin asxaabay. Bye bye.